kulan lagu shaacinayay shirweynaha beel kamida beelaha degan gobolka saaxil oo ay soo agaasimeen ururka qurba joogta ah ee kulan global ayaa waxa ka soo qayb galay aqoonyahan uqaad salaadin mujaahidin xildhibaano iyo waliba dhalinyaro ugu horeen halkaas waxa ka hadlay in aynu iscalool xaarinno isa saamaxno midnimadeena adkaysanno taladeena iyo towqiifteena ka wada hadalo waxa aanu idiin jirnaa fariin ah intaa yar ee halkaa ku qoran kulan shaacinta shirweynaha beelweynta ciise muuse ee 20 October 2021 inaad nala qaadataan oo nala shaacisaan oo dheytaan nala qabataan iyadoo oo ay wax walibana noo diyaar yihiin ayaanu horta mixulka aynu isugu nimi u yahay kulan waa urur ay ku midoobeen qurbajoogta beelweynta ciise muuse ee ka soo kala jeeda gobollada jabdheer saaxil maroodi jeex iyo daad mareed amaba oodweyna nimba sida u yaqaano ururkaas oo ay ku kala nool yihiin dunida tacaladeeda waxaana lagu aasaasay shirkii qurbajoogta ee ka dhacay magaalada London ee carriga Ingiriiska bishii 14th sanadkii 2000 haddaadu qurbajoog nahay adeer ma sabna idinkaba rabno lacagna idinkaba rabno waxaanu idin leenahay anaga xitaa kharash ka bixinayna anaga waxba idinka rabin kan annagaa qabanay kaa weyna diyaar baanu nahay biidnillaah war maxaa ka wanaagsan nala qaata oo isu kaalaysuda saamaxad shirka kani maaha shircid loo shirayo maaha shircid laga shirayo sidaa la sheegay waa danta reerka sidii loo hagaajin lahaa waa dadku in isu badheera oo runta isu sheega haddii layska rabiyaao lawaadhacaya intuu leegay waynu arkaynaa waxaan leeyahay anigu waxba kusii reegi maayo guddidaa qabaqaabada sidii aynu guddi wanaagsan u samayn lahayn oo shirka inoo qaban lahayn oo waxyaabaha naga dhiman ay usoo dheeli tiri lahaayeen ha ku dhaqaaqe ee talada wada gaadha ee og inaanaynu midna ugu tashanaynin ee danaynu meela ugu tashanayno ayaa muhiima taladeedu oo lagu meel marayaa aadan usoroweynaa dimanka dhalinyarada iyo ciddii qurbajoogka dadaal badan bay sameeyeen waanu soo dhoweynaynaa in shirweyne ay qabsato beesha ciise muuse in la qabto taasi waxaanu qabaa inay tahay inoo guddoon oo ay tahay taaynu ka duulayno wakaaladu ma siinaa nimanka nimanka wakaaladda aan siino ciddii aynu ku kaalmaynayna kalena aynu ku kaalmayno nin walaalayna kaaga waxaad ma tegilahayd baad deela rabaa haddii talo looga tegay aanay tirin adduuna wax waqtan maayo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa u taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa waxa kaloo yana aan sidii xildhibaanku ka dhawaajiyay xildhibaan doble aan ku raacsanahay amaba ay madashu ugu codaysay in kulankaa qabanqaabadiisa ciddii ay kaga darsanayaan beesha iyaga u taallaa inay inoo soo qabanqaabiyaan dan reer baa laga hadlayaa dan reer reer baynu ka hadlaynaa iyo qoys iyo dhaqan baynu ka hadlaynaa iyo danteed baynu ka hadlaynaa arrinkiyo inaga fashin mine dhow jeero hore sidaa la yidhi dan shaqsi iyo dan guruub bay u baydhay guruub yaa inaga noqon guruub kama keedan bay tegaysaa war mid xuma aa dhisano laakiin maanta in la shiro oo ciise muuse uu dantiisa ka shiro oo rumaantiisa ka shiro oo dhaqaayihiisa ka shiro oo deegaankiisa isugu mudalaa ka shiro cid allaala dhigtay mid tuto dadkan sharafta leh ee soo ajiibay shirkan ciise muuse ee abaabuleen kulan global oo aniguna aan ka mid ahay marna qurbajoog baan ahay marna qulqul joog baan ahay